السلام عليكم. برنامج كان جبي أهم بينك كإسلام هاني إن ما خص يو أو إن جمعة شهنا أو حي إن كسو قد بين إن يوروب أو إنها فرت كوهيسا. مرك الله يجوس هذا شلوا بكون يكوبي لبعتن كاي كهستان. إيه سيدا يسمى تكون وقسي بقها قبان. مرك الله يجوح وجهها يكسيين فاللو يدا يكو كل سونادن. كدي مرك يا أي كه يا من علم اليقين كله هو بيء أن مدمدو يتوهم كلهين. وحي إن كسو قادر إن برنامج كنا فاللو يدا أي بدن كرمايستان وحي يكسي شيجن جوجن أي نفود اللي جلي إنه. مرك الله يجوا ترسق الجالة ده. يرهن يروب سيدا يبقها وجوشيران. كبنا ولا ليان كبنا ولا لادنا يان. أنت أين نودع عن حكت أين كبحنا إنه أرين كان. أين وصل أجنو دكتور مصطفى محمود بوجي سعسر القرود أو قريشن يصدن صنو كهر أو أين ترشوني أو ينود ديار وحو كيري ما دين تاس شهود النفوه ذا دبر رواري سيداس أي موجنات تاس وجريان أو حبرارو تشي كليا والجرير توفان فولكانة أما عذر صف مرا وترب ترب أورا أقنتو ذا ياجب كودنا أي مارين كرويان مدول بنا وهلكيس كقللو وجرات كيسو وهول جبو مركا وركو أود كم جوين السجع ووديسو إن المشي كار من يسو ربيتان كحل درس ربيتان كيسو ويفكن كأديج يو إسلام مركز عدد عسير دماتو إيش قاله وهو الجلي كقدم بيا وكفر الدقضو وحي مدين تسيو عنا يانس لويني دودي يا مدحدي جودي وحي على لنا وحي كفسر يان كديس إن دولا يا دعض ربيتان لأن أود إستجدا وقدر تي تاسين إن دولا أنت أي إن دولا أنا جسي بيرنا يسا عبردي يكو أنا قاعد الشدينا سدا سيك السجيان سويال كي يكون ربتين ويهلماميان من أي فهم وحيكوها بسدي إنو أها قيلو دان ديقنين آ إياهم فيهور دعا ووحا كسو آدن لغي سيسييي سيكا براروغو يا براروغو كاكووانا قادنا ياوغو آيا عركو كوهر انتا آن يمن هلاقستي وينيد إيا مسيبا داكو هبسا تاكو نقون لهايد هبسا شدا سينا واتبين تا يتاريخ دو حستو إيادا أو عطبيو بادن هبسا شدا سي وادعا دي عاد إيا سمود إيا نوح تولكي إيا لو تولكي كو هبستي هبسا شدا سي واسنها إلهي سبحانه وتعالى إفكان وانك أو كو أباليو عدكستو أو قوغدو أو كبيرتا انتا سادينو كغن ما أنو حوك تاسكوبان إيا دكتور مصطفى محمود تلو ممو داينو كسي هل دي كورونها سيدا او مركا قولا او هبسدهي غالادا كدبنا او تراب تراب كوغو واري كدب مركي اي اركاني نسيب حيانا اي برتو دي وحول باوغسي بلابين ساترو كورونا هاني هردع موها هلاقي ساقي كوين وصنة كن لقل يوه مسن ده سؤال داني من ايا الله عالم سي جريتان كيور باي خريدة داسكو سي اولان ايسا ديگان هاني يدادا هامبا وحو نقضي ارن اي كور ورسانيهين tirtiran iyo burbur aan ka soo kabasho lahayn way ka cabsii qabaan waxyaabaha ay ka sii naawulayaan burburka soo gaadhayna waxa safka hore kaga jira inuu soo kala dhaxgalo istuhun ay hubayaan jaay midki mister yaba isku weeraraan oo iyagu ay fooda isla galaan iyo weeqanka awoodi ay adduunka ku lahaayeen iyo quwadii oo dhanka eeshiya uu soo wareegaysa odayga Trump aha oo waalin looga cabsii qabo ama sanadkan la saadaalinayo inuu maryaha dhigto iyo odaygii kale ee Putin aha oo isagana sanadkan la gelayo toogasho dil gaadma ah gudaha qasrigiisa lagu toogto oo qasrigiisa lagu dhaxdilo la naawilayo yaani reer Yurub ama reer Galbeed badhaha oo ama gaaladaas awooda isbiday ee u maleysay in adduunkan Ilaahay la maamulaan waxay dareensan yihiin tamar darradooda u dhaadsiyay xanuunkan yar ee waliba sida loo badinayo iyagu ay sameeyeen ee sida aanay ku talagalka u ahayn uga faramuxsaday sanadkan wadnaha ayay farta ku hayaan Baba Vanga oo dhimatay 1979kii oo ahayd habar Bulgaariya u dhalatay oo indhalaayd oo faalilowad ahayd in badan oo dadka gaalada ahina ay aaminsan yihiin hadalkeeda inta ay khabarkiisa madadiideen inay aaminaan ayay saaxirid ay og yihiin inay sheedama ku shaqeysanayaan aaminin habarta sayaa saadaalo badan sanadkan ka sii bixisay saadaalahaasna waa kuwa sababay warwarka gaaladaas galbeedka waxay habartaas sii sheegtay in qaaradaas Yurub ku soo duulayaan duul xag jir ah oo ay ku soo weerarayaan oo ku garaacayaan bambooyin gaas umaysan ah taasina ay nolosha reer Yurub cidhiidhi ba'an gelinayso oo ay halaagayso dhanka kalena ay Yurub jilbaha dhiganayso kadib markay xaalad dhaqaale burbur oo garka dhulka u dhigta Yurub la kulanto ee u dhaqaaleheedu liciifo dhaqaale burburkaasina waxa ugu weyn ee uu keenaya waa burburka midowga Yurub iyo kala daadashada isbahaysigaas dulmiyadda iyo boobida adduunka kale ku dhisan waxa sidoo kale ay habarta saaxiradaahi hore u sii sheegtay in sanadkan sii dhamaanaya ee 2020 uu odaygaas Trump ah waalan doono axad kas kale ee Putin la toogan doono oo shirqo lagu diri doono way dhamaadeen 2020kii wayna nool yihiin oo fiya qabaan qoladaas gaaradaahi ma ay oran waa beenteed habartaasiye wargeysyada ugu waaweyn mid ka mid ah oo Daily Mail ayaaba xusay
in saadaashaasi aanay ku aadanayn sannadkan dhammaaday ee ay ku aadanayd sannadkan soo gelaya ee 2022 oo Putin uu joogan doono qof gudaha madaxtooyadiisa ahi axad kaas tiraamana uu ku dhici doono xanuun aan hore loo aqoonin oo dhegaha tiraya waali uu dharka dhigtayna uu horseedaya waa wargeysyadii ugu waaweynaa xataa kuwa waxas qoraya dhanka kale waxaa sii baahaysa saameynta awoodeed ee uu shiinuhu marba marka ka dambeeyay isku kala bixinayo waa sida ay saadaalinayso habarta saaxiirada ahiye waxaana uu midoobayaa adduunka shiinaha iyo ruushka iyo hindiya awoodda adduunkuna ee shiidaas bare ayay u gacan gelaysaa oqoladaas ayaa adduunka afka qabsanaysa in yar yurub iyo reer galbeed ma ay gumaysanaynine sidaasna yurub mar kale ayay ku noqonaysaa meel laga hayaamo oo awood iyo odhah iyo itaal midna aan lahayn hadda yurub marka aynu leenahay maraykanna wuu ku jiraa ilan maraykan wuu yaro feedho weynaadaye waa inay yurube waxay sidoo kale sii saadaalisay saaxiiradaasi masiibooyin waaweyn oo haleelaya dhulkeennan dadkuna inay u kala qaybsami doonaan caqiidooyinkooda iyo diimahooda dagaallo diimeed oo hubaysan oo baaxadlihiina ay dhici doonaan waxaana sidoo kale ay habartaasi sii saadaalisay sannadaha ka gadaaleeya sannadkan inay aadamuhu soo helayaan meerayaal ka baxsan dhulkeennan oo in lagu noolaado ku habboon oo marka nolosha dhulkani ay adkaato dhankaas loo firdhanayo iyadoo ilaa hadda Mareykan uu xaqiijin la'yahay inuu dayaxa tegay sidii aynu horeba uga hadallay talo meeraha ka durugsan ee uu nolol ka soo heli karaana waa kuma waxay sidoo kale habartaasi xustay in tamarta ay dadku ka dhashaan doonaan cadceedda oo adeegsiga tamarta shidaalku ay yaraan doono waxaa sidoo kale ay saadaalisay inay aadamuhu awoodayaan in ay ka takhallusaan cudurka kansarka oo gebigiisaba adduunka inta laga daweeyo laga cidhibtiri doono laakiin qodobkaasi waa been cad oo aniga ayaaba idinle ay sababtu tahay war cuduradan adduunka dhibay dawooyinkoodii waa la hayaa laakiin lama doonayo adduunka in ay ku baahaan sababtana muuqaal kale ayaan insha allah kaga warramaynaa intaas haddii aynu kaga nimaadno saadaashaas habarta saaxiirada ah inoo keen faalalow iyo saaxir kale oo la odhan jiray isagana Nostradamus iyo saadaalihiisa ay reer yurub aaminsan yihiin ninkan oo Faransiis ahaa ayaa isaguna xusaya arrimaan ka durugsanayn kuwa habarta saaxiirada ah ninkan waa farmasiyahan noolaa 1503-1506 waxa uu ku jiraa faalalowyada adduunka ugu caansan 1515 ayuu faafiyey buug uu ku soo qaadanayo saadaalo kale gidisan oo markii la baadhay la xusay in qaarkood ay boqolaal sano kadib rumoobeen kuwayowgii ugu caansanaana ay ka mid ahayd dagaal weyn oo ka dhex xoogsan doona Faransiiska iyo Jarmalka iyo kacdoonkii Faransiiska iyo dagaalkii labaad ee adduunka iyo saameynta hubka nugliyeerka ah waxaa sidoo kale la xusaa in uu sii saadaaliyey oo isaga oo qura ma aha ee xataa habartaas baabafaanka ay sii saadaalisay qaraxas ka dhacay sarihii mataanaha ee Maraykanka qaraxas aynu tobanaanka fiidiyow kaga hadalay ee ku xusnay in uu ahaa owrku kacsi Maraykanku gudihiisa ka sameeyey ninkaasi saadaalaha uu sannadkan ka sii bixiyeyna waxaa hormuud u ah in yurub ay kala furfuranayso sannadkan kadib marka loolanadaas dhexdeeda iyo ishaysadku ay bataan loolanada ugu badan ee dhex iman doona qaaradaasina waxa ay dhex mari doonaan diinta kristanka iyo diinta islaamka cajiib yurub gudaheeda ayay ku loolamayaan islaamka iyo kristanku waayahay waxa weliba saadaashaasi ay ka bilaabmaysaa faransiiska waa sida uu dhigayo ninkaasiye tulama sababta uu doofaarkaas macron la sii cabaadayeyba much waxa uu sidoo kale xusay in Maraykanka iyo Ruushku ay midoobayaan oo iskaashanayaan hay'adii sida uu 1515 ku sii saadaaliyey isbahaysigaas laakiin waa sida ay qaban gaaladaasi waxa uu sii saadaaliyey faalalowgaasi inay kristanku bilaabayaan baaritaanka xaqiiqada dhabta ah kadib marka ay ka shakiyaan saxnimada kitaabka Baybalka ee ay haystaan waxa uu sidoo kale saadaaliyey in masiibooyin dabeici ah ay heleri doonaan Yurub iyo Maraykankaba oo ay ka dhacayaan gubashooyinka yimaad xilliga buuggaas la qoray waa 1515 waana markii la helayba qaaraddaas Ameerika sida uu ku ogaaday in halkaas dal Maraykan la yiraahdo laga dhisi doono oo Yurub iyo isagoo iskaashan doonaana aniga hay weydiin laakiin waa sida ay aaminsan yihiin waxa uu sidoo kale saadaaliyey in kaymahaas iyo duufaanadaas iyo masiibooyinkaas dhacaya ay dad badan halaagayaan dhaqaaluhuna ay halligayaan waxa uu sidoo kale sii saadaaliyey in sannadkan Qudus ay arki doonto dagaallo dhiig badan ku qulqulo oo diimaha dhex mara dowlado waaweynina ay soo faragashadaan balse arrinka ugu la yaabka badan ee uu sii saadaaliyey Nostradamus ayaa ah in sannadkan 2020 uu soo baxayo Masiixu Dajaal welibana uu kasoo bixi doono aagga Badda Madow uuna samaysan doono ciidan uu ku weerarayo Yurub uuna qabsanayo Ruushka iyo Armiiniya iyo Turkiga uuna socon doono 27 sannadood hub qaabdhismeedka aadamaha bedelayana uu adeegsan doono sida marba ay nolosha inay u sii lumaysana uu aakhirka dhulku soo afmeermayo sannadka 3798-ka
balse saadaashaas Nostradamus waxa uu diyaariyay hab ah astaamo baaritaanka astaamahaas lagu sameeyay ayay dadkii daraasiyay xogahan ka soo dhiraandhiriyeen intaas haddii aynu kaga nimaadno marnaba inagu badhaac sidaas aynu soo dhegaysanay dhagu dhigmayno inagu waxaynu aaminay warka samada qof warka samada aaminayna wuu og yahay qayb ka maqan in ilaahay subxaanahu watacaala mooyaane aanay cid kale ogeyn mustaqbalkana kama warwar qabno oo rabbigeen isaga ayaa garanaya sida uu khayrku inoogu jiro waynuna ku kalsoonnahay oo ku qanacsannahay baase isaguna caadada muslimka kama mid ahaa oo 70 kuna jannada bilaa xisaabta ku gelaya waxaa ka mid ah kuwa aan waxba baasaysan haddaba barnaamijkan ujeedkiisu waxa uu ahaa in aynu isla aragno yurub saynu naqaano inay ilbaxnimo aanay marnaba degmaynin gaadhay heerka ay ka joogto aaminaadda khuraafaadka iyo baqaha ay wadnaha farta ku hayso iyo kalsoonidii ilaahay ee ay gacanta ku hayeen markii ay dabada ka tuureen sida ay kalsoonidii gudahooda u dhimatay ee ay isu ilaaween ilaa wakii ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay markii ay ilaahay ilaaween inuu isaguna nafahoodii low siiyey hadalka faalalowyadaasna maanta way kaga kalsooni badan yihiin intooda kristanka ahi hadalka kitaabka baybalka intooda mulxidiinta ahina way kaga kalsooni badan yihiin hadalka saynisyahanada almuhim qoladaas khuraafaadkaas ayay la nool yihiin sidaanu ku soo qaadanay barnaamijkii jimcaha iyo 13-ka markay isgalaan haddii ay beenowdo sanadkanna waxaad arki doontaan sanadka 2020 iyaga oo leh sanadkii hore ma ahayna sanadkan ayay waxaana dhacayaan wasalaamu calaykum.